متعش هاي إناد برتيد قرآن ككريم كاي علوم تيسا متعش هاي إناد برتيد لو قد عربي جاود هير سرك جديد هذا بقى هدي جواب تادو هاي واحد لصحيدي ده أنا بره ذا كاغ هالكاس أو أد لصحيدي لسيد معلمين سومالي إيقار كله أو عربة أو كسجن مركز دار العلوم وأتكبر إن كرتيد مركزي علوم تاديني جاي كل دو مركز دار العلوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نمان ولا لها قيمة قدر قدرين تبموذن إياكو حنان شنل كينا فاطمة أمنا شنل خير يا برواق بظن أيا نذير هتين ميلو بودا فهد دوني ذا كلا تشوكتان حلو والبقو أو إذي سو قادو فيديو قري إن هل كان وحان إن انا إذن لقيب صدو قصة رنتي عشر بضن وضطة على الحمان وضطة أهنا إن قصة فلدن أه إن قصة ده سوى حكاية عن ده ذلك السويدن سنة كمرقها لبدي يكون هي إيه لباعتنا كي هدبا قصة ده إنت عينا في الدمية ككدة عيمة شخصي عينا نوجود بن إن قصة ده هي وهاي كدة عن ده ذلك السويدن وهاي كدة عن ده عائلة أمبرهر سوريين أه أو دشة ذلك سوريا هدبا عايشة وهاي هيد قبر نيرة دادي ده وهاي كلية ترسيدح هي لباعتنا. مركي أرين تاني أيد عضي عائشة وحا آيه هيد قبر ودلتاي دالك سوريا سيدا يداد بدن أو سوريين وقصو قحين دالك سير ديباتذي إيو مارك تاي علاد دي كان إحد عضي إن كدب وحا أي داد بدن ملايين داد أو سوريين يكسو قحين ودن كودا يغو ميلك لدوان عالم كا إن خاصة ودن ماذا دا حدود دلاله سوريا مركا عائشة سيدا سوريين بدن با وحا يقصو قحين دالك حدود دلاله ايه تركيا iyada iyo qoyskeedii aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaleheed caaisha oo markaa yar ayay usoo guureen halkaasi suuriya oo markaasi de maaragtay dhowr iyo toban jira kadib halkaas ayay ku kortay caaisha caaisha waxaa guursaday iyadoo yar nin dhalinyaro ah isaguna oo dhowr sano uun ka weynaa ninkaasi waxa uu isaguna ahaa muhaajir amba qof quxuuntiya oo usoo qaxay isaga laftigiisu dalkaasi suuriya una dhashay isla weliba mandaqaday suuriya ka degaan isku deegaan ay ahaayeen suuriya laakiin ay kaasi, ahan, isku barteen turkiya gabadhaasi ayuu reerkeedii weydiistay ninkaasi way ay siiyeen halkaasi ayey isku guursadeen caa-isha iyo zawjkeedii sanadku markuu ahaa shan iyo tobankii labadii kun iyo shan iyo tobankiina waxay reerkaasi ay markaasi usoo guureen dalka swedhen quxuunti ahaan ayay isku qoreen إيه سويدان أو قاضة مركزي قحنتي هانو قاضة تاي إيه شرع أيال لجسية ذلك سويدن أي دجان سنة كمركو هلا يكون يشني إيه طبعا كي عائشة مركز إيه سويدن سودكتي رونتي بعد ما بقى هاي تقف آدي هذا عقل بذن سمارت كلا يلا هذا أم بالذكي قف يعني في الفرعون مسك حديد ومقرن سو حبر شظا تعل وآدي عقل في في عن ما شاء الله إن أدى أدد على أي أهيد قف إني يقول ستجعل أي أهيد عايشة وحي مركز ما لو قد أي وقت آذو قابن أي كبرتاي إن كدي بنا شقوين كل الدوين يكورس إيه يكل الدوين أي دقتاي شقوين كل الدوين وكش قيسي إن أقدام بينتي وحي أي دكتين يدي إيه زوج كده كورس أم بمارث التعليم كسب سن سد اللغة شقيه هو دال هذا كدي شقذا سي أم بتعليم تاسي مركز أي وذا يدي زوج كذي

gabadh ayaa maamulo ka ahayd runtii eh, restaurantkaas amba mahaayadda amba waxaan ka wadaa hodheelka ay ka ncuntada ay maaragtay lagu kariyaanba aa lagu iibiyo gabadhaasi waxa ay maaragtay aad iyo aad u ammaani jirtay markaa caaisha n caa-isha e yani, no dadka chirin, la shaqeeyay iyo dadka iskuulka la dhiganayay midna ugamay warrami jirin nolosheeda iyada gaarka u ah iyo magaaes sawjkeeda xidhiirka ka dhexeeya iyo yacni wax nolosheeda ku saabsan dadka la shaqeeya iyo dadka waxla baran jiray midna ugamay sheekeyn jirin laakiin waxay haysatay hal saaxiibad ooy aada isugu dhawaayeen taas ayay uga warrami jirtay inay jiraan dhibaatooyin iyada iyo zawjkeeda dhex yaala oo uu ninkeedu ku yaro aada adagyahay iyo dhibaatooyin maaragtay muran iyo mashaakil guriga ka dhex taagan iyada iyo sawjkeeda ayay uga warrami jirtay saaxiibadeeda kaliya ha yeeshee ee bishii maars e, marka ay ahayd sagaalkii subaxnimo daggiska amba xanaanada caruurta lagu hayo amba kinder gardanka kolba sidaad u taqaanid amba neesariga ciyaalka meesha caruurtu markay dadku shaqaalaha yihiin ay shaqeeyaan lagaga reebo caruurta ee caruurta maarata loogu hayo ayaa waxa da dhacday in ay markaasi uu aabuhu u, u keenay caruurta sagaalkii subaxnimo caruurtiio laakiin aan xidhnayn dharkii dabadda loogu baxayay waa ogtihiin swedhen hawadeedu waa dhaxan badan markaa dhar gaara ayaa lagu baxaa oo jaakeeto iyo dhar maaratasaraawiil adag iyo wax badan baa ilmaha loo xidho dhaxanta ka celisa carruurtii yaryaraayo oo guriga dharkay ku joogeen iyo weliba sharabaadadii maratay sogsyadii aan xidhnayn cagaha aan ku xidhnayn oo kabihii ay xila yihiinay yihiin kabaha guri ku jooga oo aan ahayn kabihii dabadda loogu baxayay ayuu u keenay caruurtii markii uu dhigay wuu cararay baabuurkii uu hore ka koray shaqaalihii waxay xasuusteen inay ku yidhaahdeen hooyada inay la hadleen maalintii kasii horreysay oo ay yidhaahdeen inanka ugu yar caruurta ee markaa saddex jirkaa ha keenin beritoole sababtoa hargab uu hargabsan yahay marka hargabkan sidii influenzaha oo kale hargab aadau badan ayaa haya ma rabna marka caruurta kale inuu xanuunkaasi qaadsiiye ilmaha yaree saddex jirka ah adigu isguriga ku reebo ayaa hooyada maalintii ka horreysay daagisku amba xanaanada caruurtu ay usheegtay ha yeeshe ee caruurtu shnwaxay ahaayeen saddex caruura cafwan saddexda caruura shan jirka ayaa ugu weynaa afar jir ayaa kuxigay saddex jir ayaa ku xigay waa shan iyo afar iyo saddex waa saddex da oo isku xigta oo sanad walba maarata ilmo ayay maarata u dhalanayay waa laba wiil iyo gabadh maasha allah kadib hooyadii bacdumaaba ay sidaa ku yidhahdeen shaqaalihii markay xasuusteen ninkii bay ka daba carareen maalintaasna waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aabuhuba uu keeno caruurta xanaanada markastoo hooyada ayaa keeni jirtay hooyada ayaana qaadi jirtay carruurta laakiin markii ugu horreysay ayuu aabuhu uu keenay iyago oo dharkii gurku joogga xidhan iyagoo bilaa sharabaada ah amba sox kolbesaad u taqaanid iyaga oo aan kabihii banaanka loogu baxayay xidhnayn iyaga oo kaliya xian mr kabihii gurikujooga iyo dharkii gurikujooga ayuu dhigay ka cararay shaqaalihii waanig idinle marku ka daba cararerndcailmaha yar hooyadii waaan kulahaaan kunkeenin maanta teda kale dharka waxaa iay caruurt waa maxay wiii oo dhan fursada umahelia babuurki oreawaadhacday islamaraaant isla maalintaas inay hooyadii shaqadii ay iman weydo caaisha oo markaa saddex iyo labaatan jirka ah oo hooyo dhalinyaro ah oo shaqadeeda jecel ayaa iyadiina shaqadii aan imanin maalintaa waa yaabeen shaqaalihii gabadhani shaqada may jari jirin haddii wax lacalla uu dhaco amba ilmo ka xanuunsado amba iyadu xanuunsato amba wax lacalla muhiim ahoo dee ay ka iman kari weyda u dhacana telefoon bay soo diri jirtay oo waxay odhan jirtay duruuftaasamaanta jirto oode waxa dhaqanka ka ahba meesha iyo sideedaba meelwaba caalamka markaad meel lagaa sugaya aad tagi kari weydi waa inaad cudur daarattilfondirtid marka tilefonna maysoo dirin sidee wuuu jiraan hadana mid kale ayay ka shakeeyeen shaqaaluhu arrinta markaasi maalinta ka horraysay maalintan caaisha ayna iman caruurteediina qaabkaa lagu geeyay xanaanadii carruurta aabahu uu ku qaada u ka cararay caa-ishana la la-yahaye shaqadii laga waayay shaqaalihii waxay ka shakiyeen maalintaa maalintii kasii horraysay waxaa dhacday in ay caa-isha uu ugu yimid sawjkeedu meesha shaqada goobta shaqada ugu yimi restauraankii amba hodheelkii ay ka shaqeynaysay isagoo caruurtii saddexda ahaana markaa sida wuxuu ku yidhi waxa aan rabaa inaad shaqada ka tagtid waxa aan rabaa inaad hooyo guri joogto aada noqotid way dagaalameen shaqada laftigeedii ayay ku dhex murmeen gabadhii markaa maamulaha ka ahayd meeshan restaurankan ay maarata caaisha kashaqeynaysay ayaa isku dayday ninka inay dejiso oy la hadasho oy waaniso ooy magaraneysa labadan qof kala qaboojiso dhibaatada dhexeysa maratade ka waaniso mar oo ay kala qabato laakiin wuu diiday isagu wax celin karaya mu jirin wuu qeylinayay wuu dagaalamayay nhalkaa markay arinku ay marayso nwa caaisha way raacday gurigii ayy uraacday laakiin waxa ay, ay la sheegtay waxa uu rabaa in uu idilo ayay tiri wdabcan arintaasi wax maragtay cadayma umay haynin dadka marka la shaqaynayay iyo gabadha maamulaha ka ahayd meesha waxba may samaynin ninkii gurigiibu gabadhiisii ukaxaystay yi, iyo caruurtiisii maalintii dambe waa tan soo shaqa tegi weyday caruurtiina uu ninkii kusoo daadiyay maaragta meeshii xanaanada kadibna caaisha meeshii shaqadu markay shakiyeen iyadiina e, ima weyday maalinta a iman weyday tilefoon bay udireen يجو كور ورسن وحي كلا عي ماشة معنتي ما كور رسي ولا ماشة أنتو يم يم يعني وكل هذا قال ماي كدبنا مركا تلفون مركا أودران عايشة تلفون كذي ويقبل ويدي إسلام رهان تانا قل هذا حنانة ذلفت جيد وعايشة ولا هذا الشيء عروت المرت لوجي واحد تلفون كذي بيكو عين مركون نكى كعرري عروتين تورجاي سيعوجي لهذا المها وجي رنا ماركتي yan hakeenin baanu kugu nihi shalayto caruurta kal aadsiinaya hargabka teeda kalena caruurtan dharkan ay xidhan yihiin dhar munaasib ku ah in lagu baxo oo dhaxanta maaratay xanaanada lagu aadoo marataymaaha kadibna waxa ay sameeyeen inay tlefoonki iyad ayagiina caaisha way ka qaban kadib waxa shakiyay qolodii shaqada waxay sameeyeen boliiskii ayay waceen boliiskii marka ay waceen waxa ay sameeyeen markaasi in a in بوليسكي أي كذا البضان أي لحظة نكاني ما نتي قبل كل ده قال لهم أي وحوك كه دي أي إنه سينا أن هذا نبت جلية ذي ذا نكور ورسن هيك صوت عائشة دقلوا مالها إن شقذنا وشرتو إن اين هاي ذي أين نإيمانين أين نتلفون صوت يدي مركو أين قبرن دي هذه أي بوليسكي كوي لحظين مرت قال عائشة أي تجين الباب كي ولا الباب كي marka furo maaragtay lagu furo guryaha oo dhan n furihii ayey ku fureen way galeen markay gurigii galeen nwaxa ay markaa sameeyeen gurigii markay galeen waxay arkeen caaisha oo sariirteedii jiifta wejigeedu buluug yahay nindhaheedu ay maaratay cadcad yihiin bannaanka ay usoo baxeen indhihii ay maaragtay xoog u kale furan yihiin sidoo kale carabkii bannaanka uu afka ka soo baxay bannaanka uu kasoo baxay qoorta uu ku taalo calaamado buluuga qoorta ku taallo إن والله قاضي عايشة ما يتكدي بوليس ومشي حري وبارتانا على جنب لعبي وحلو ياري الطبيب الشرعي دكتور كلا يراه ذا إيه مرتي فلدم بيدي هذا إيه قفك سببته وقريه هذا بارا أي الله يعني إن ما يتكدي والله قاضي ومشي فريه يروح حلب مرتي عضيمه يبقى لجر هذه كدبنا بوليس وح أو بلعبي إن أنيكي راديو نيكي مركي لرهاديي إيه كمرضيه شدتك لغة إيه taar kadib baabuurkiisa lagu raadiyay waxa la ogaaday ninkii inuu dhowr saacadood magaalada dhexdeeda horta ku dhex meeraystay inuu intuu istaagay meel dukaan yar ah dukaamadan yaryare sigaarkii waxaa iibiyey inuu sigaar ka iibsaday kadibna baabuurkiisii kor intuu koray inuu dariiqa dheere maaragtay highweyga ku xidha sweden iyo danmark isku xidha inuu jidkaa qaaday inuu danmarik albaabkeedii xuduuddeedii gaadhay

aniguna in aan dhinto ayaan rabaa kadib way qabteen way xidheen ninkii way waraysteen ninkani wuxuu sheegay in uu gabadhan isagu uu dilay inuu isaguna rabo inuu dhinto dhakhtarku markii uu baadhay maydka dhakhtarkan maaratay baadha xaalad xaaladaha amba asbaabta qofkani uu u geeriyooday markii uu baadhay dhakhtarkii waxa la caddeeyay in ay gabadhani u geeriyootay in cunaha la qabtay oo naqaska lagu celiyey oo taasi ay u noqotay sababtii geerida intaan cunaha la qabanna nabar in madaxa lagaga dhuftay nabarkaas kadibna inay u geeriyootay in cunaha la qabtay isaguse wuxuu sheegay inuu isaguna dilay isaguna rabo inuu dhinto markii la weydiiyey sababta umaaragtay uu gabadhiisa uu dilay waxa uu yidhi wanwaxaan u dilay gabadhani waxa ay rabtaa In, in ay magaranaysaa dhar gaagaaban xidhato xijaabka iska tuurto nwaxa ay rabtaa in ay, ay yacni nwaxyaaba noocaas sidii wax hinaase iyo shaki oo kale ayuu sheegtay dhakhtaradii <imitant> way baadheen ninkan kamarooyin baa loo rakibay weliba qolkii uu seexanayay jeelka markan la baarayo kayska mrkhabeenkiimauu seexan jirin lbauu qaylin jiray amba gidaarkana madaxa ayuu la dhici jiray waxaa markaa ka muuqatay ninkani inuu xanuun u qabo nafsi ah oo markaasi ay dhakhtaradu ay yidhaahdaan waxa weeyaan xanuun ah la qabsi la-aan bi-adda cusub ku saabsan وحكو المرئي هو حنون حنون او أو Adjustment Disorder أو التكيف متلازمة متلازمة اضطراب التكيّف يعني وحويا ان اوقف كل لقب سواي بي ان او ودباتو ان ورور يو والبهار isbeddelka noloshiisa ku yimi marka uu waddankiisii ka tago amba bi-addiisii amba luuqadiisii meeshii lagaga hadlayay oo markaa bi-ad cusub uu tago oo uu la qabsan kari waayo xanuunkaasi ayaa ninkaa ku dhacay sidii dakhtarada swedhen ee cilmi nafsigihii ay ku sheegeen ha yeeshee cudurdaar ugamay dhigin ninkaasi waxaa lagu xukumay siddeed iyo toban sannadood oo jeel ah iyo weliba markuu jeelka dhamaysto in wadanka laga mustaafiriyo sweden ha yeeshe ee looyarkiisii oo abiil ka qaatay oo ka dacwooday xukunka waxaaba haddana lagu xukumay xabsi daa-ima oo haddana kadib markauu xabsiga uu dhamaysto haddana wadanka laga mustaafiriyo طبعا حبس الدائم كيسويدا ما هنو لاشا اوردا لك وصلنا ضبضا ان الى اللباتن سنة تهاي بان شعلا هاي كدبنا وحا اللو لغا ساريا ودنك ان كستو سنة دادا قفك الحكومة اي وقت كا ان وقت اي لكن هدنا ان انت او تشالك او كتشيرو كدب مارك او تشالك كبحو ان ودنك ان اللغا مستافريا هدبا عرورتي ريد محا كودعي

loogu wareejiyey ayaa dhacday saddexdaa carruura run ahaantiina ehel iyo qaraabo kale kumay haysanin gabadhaasi iyadiyo ninkeeda keliya iyo caruurtooda ayay ku ahaayeen waddanka waxaa caloolxumo kale ah caruurtaasi marka waxaa caloolxumo ah carruurtaasi inay nolosha ay ku dambeeyeen إن وحى إلهي إنه كبرنا إلهي إنه عقيدة دودا دو وحفظه أو عروتها وحفظه إن يجا إيو مارته الدين تودا وحفظه إن سدوا كل وح على الحماة والدك أي دلعي إن أنت عائشة إيه ضاير أو صدحية شراء أو قربة وهو تأوه هي هاي ستة أوني كذي وسدا فاشحون وكدلي لي إن إيه ضدلش شيء شوك أبهد مركي أي لحد لين هي أي صحابته هاين waxa uu ku yidhi bacdamaaba nin maxrama uuna u joogin dalka swiden inantayda idinku haddaa dumartihiin saaxiiba dumarkii asxaabteeda ahaa markay qabriga gelayso idinku marata qabriga geliya ayuu ka dalbaday haweenkii isagoo markaa u diidaya nin aan maxramkeeda ahayn inantiisa inuu qabto oo meydka uu geliyo amaydkeeda uqaado oo qabriga uu geliyo innaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun allaha u naxariisto

oo uu u dacwoonayo qoyskeedii turkiya joogay hooyadadii aabaheed uu ka dacweynayo oe uu leeyahay inantiinu waxay rabtaa inay maaratay dhargaagaaban xidhato inay xijaabka iska tuurto inantiinu waxay rabtaa inay gaalada ku dayato inay dhargaagaaban xidhato inay xijaabka iska tuurto waxyaaba noocaas isagoo uo ku dacwoonaya aya ay maqleen masiijyadaasi isagoo u diray booliisku هيا شئ عائشة أنا عد عدد بالله جهل التلفون كذي أي بينا نيسو حاسي أو اللي ذا أنو أن حجابنا هاي

nin awgii ninbay isbarteen n nin kaley rabtaa in iga tagto laakiin wax xidhiidh ah iyo wax telefoon ah iyo wax codad ah iyo wax haba yaraate raad ah oo muujinaya caaisha inay nin kale xidhiidh lalahayd haba yaraate e may jirin oo telefoonkeeda waxaasoo dhan lagama helin waxba lagama helin kaliya inuu ninkani dhibaateynayo iyaduna ay rabtay inay iska furto oy caruurteeda nabadgelyo meel kula noolaato ayuunbay rabtay isaguna waa uu masayrsana oo markasta wuushegay inaratndhaa iska biisoyoiaaaiska tuurt o ninka raacda iyo inay shaqadarabt inayna ka tagin usaq aalaujhayeeshe wausidmuaba wuuu ahaa nin masayrsan mise wuxahaa nin xanuunsansu-aashaasi ilaahay unbaa jawaabteeda runtii og لكن وحا رنتي إن مهمة إن قفك دومري مرك أي لفه هذا نيكا وقبقته إن أي نفته إذا سيدو كبد بعد السبع أي قبته ويا تذكر أي وتكي أو لغوص دري يعني وحا سجور ما هجور لغمت المأمكرة كرو كا إن سيدا إلهي سبحانه وتعالى وقلت لك علي وحويا سيدا إلهي سبحانه وتعالى وكشي قرآن كيسا وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ صدق الله العظيم مركا قفكا إن جوركو إنه نقض الله وقف أن حريص يا رحمة إيه وناج وكده حيو إن تاسي إن أو اللي بأمني وكده حيو أو نبي تقولي كده حيس أو ضجال كعادي جاء كم هذا لكن قفكو إنه نفتي سأب قو قفكا إنه كوك الصين رنتي تاس الجور معها إن عائشة الله أن حريصته سمير يا إيمان صادق أنا الله هكسي فاملي لجدي إن جنا عشر أي النوت هاي إلهي سبحانه وتعالى مصيبة هاس أردي إلهي اي انو كما قنقل ان فامليا ذي اني يا مسلمين ترنن كو ذا ما ان شاء الله باذن الله تعالى هاد دباء انت انو كوكو المدونة وقصتك لعبة برنامجك لخير اي بروى قبضا اياني ذي ختشيني وحاني ذي كتكيا في امان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع وداعو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته